واجي دب لاسو يجعل الشركة عرتي هذا أنت كده حله مرحلة دي إسباب بدلها يعني ده تاجنا نمان كان أرجع جهزة مالك يضل كا أبور مين يهدي أنت كده حله نوال الدجال لما هي ولنا إلهي مهدي سوايا حكتين وجمع جارين وهم هاتن إلهي سبحانه وتعالى الصورة اللي هي إن عن قربت ماشان كوكول سنة عنه حل لبان كا جمهورية فدرالية كومة ثلاث ديجان كان أما دجمدان حل لبان محمود عبد الله أحمد يو سراكيشة قيبه هذا كلا دون سياسين تا يدد كعقوني هنا ذا يدمان أضياشة قيب تان قيب تلحات كلا كقاطي إن الله هلا عيدا مع وسلية oo ka qayb qaata xoreynta dib u xoreynta dalka Soomaaliya waa wax aad aan u bogaadinayo maanta saacadan hadda la igu wareejiyay gaadiid iyo ciidan gobolka Hiiraan inta dhiman xoreyntiisa ka qayb qaadan doono dawladnimadana wehel iyo garab u noqon doono sida hore ay ugu noqdeen macawisley fara badan ama qabaailo fara badan ama dad fara badan oo muwaadiniin oo Soomaaliyeed oo aan ogahay magaaladan hadda aan joogno buurta noo muqato shabaab joogay muddo hal sano ka hor ah dhinacaas xuduudda Itoobiyaana waa ka tilaabiyay maalinkaas iyo hadda inta ka dhaxle wiilal wiilashaan oo kala duurka joogo qoraxda iyo roobka iyo dhibaatooyinka iyo oonka ku hayay xabadna ku jiray habadna ku jiray dhimasho iyo dhaawac fara badan soo gaaray marka in adoo dagaalamahayo oo dalkaagi inaad xurayso u dagaalamahayo oo cadow la dagaalamahayo inaad dhimato aniga waxaan u maleynayaa inay guulta nafta la isma siin waan qabaa dagaalkii 4 biloodnimada waxa laga sheegay oday oo Allah u naxariisto aan oo siyaasiyiintii dalkan joogtay kamid aha yaa aniga iga weyn yaa iga weyn oo yiri aniga xabada ma igu dhacdo soo socda asoo niman dagaal gelinahay gadaal uga gabanaya aniga dawladnimadii Soomaaliya markay burburaysay iyo had markay burburtay waagii dib loo soo yagleelay shirkii carta iyo hadda inta ka dhaxle marxaladii isba bedelayaan dhex taagnaa nimankan argagixisada maalinkii dalka ka abuurmeen iyo hadda inta ka dhaxlana waa la dagaalamay wulina ilaahi mahdi suwaye xaqtin uguma gaarin marka waxaan qabaa qof kasta inuu qorgiisa soo qaato oo la dagaalamo khawaarijta waa wax bannaan oo waajib ah oo diini ah madaxweynaheena dalka ugu sareeya maanta geed u hoos jiifo walaalo badan oo Soomaaliyeed oo idinka idan lamida geeda u hoos jiifo oo dagaalamayo oo cadawgu inay dalka ka xurayaan rabaan salaadna waxaa la yiri waqtigeeda loo weysa qaata marka waxaan u maleynaa adinku maanta maalintii aad soo diyaar garowdeen oo halganka inaad ka qayb qaadateen aad noqoto ay noqoto inay maanta taan u maleynaa in Alla intii ka shaqeysay oo xildhibaanka ugu horeeyana waa ku mahadsan yihiin kun jeer aan u mahadnaqayna Soomaaliya waxay u baahan tahay in laga xurayo khawaarija qof kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo falal amni darro ka shaqeeyo oo isbaaro iyo dhac iyo aan qabiil iyo ka shaqeeya han dhac iyo hanti dadweyne boobid hanti dadweyne waa ficilada argagixisada saacidaaya ma loo baahna maanta waxaan u baahanahay bas waxa way qof kasta oo muwaadin ah inuu dawladnimada garab istaago qorgiisa soo qaato dalkan uu ka shaqeeyo amnigiisa waa ku mahadsantiin adinkana garawsashada aad garawsashadeen aad hubkiina iyo hantidiina u soo qaadateen waxaan la dagaalami doonaa cadawga waxaan ka xurayn doonaa Hiiraan inta dhiman iyo Soomaaliya inteeda kale taban